taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in la qorsheynayo in ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya loo diyaariyo qorshayaal lagu tayeynayo awooddooda. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah qorshayaashaasi uu u hirgalay ciidamada booliska oo ka mid ah in dib u habeyn lagu sameynayo ciidamada. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaanu dejinay qorshe sanad iyo bar ka hor dhowaadkii qiyaastii. Qorshahaas oo dhowr qaybood u kala qaybsanaa: qaybta howlgallada ama loo yaqaano operationka, iyo qaybta administrationka iyo horumarinta iyo tababarinta ciidanka iyo administrationka, iyo reform lagu sameynayo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lana tayeynayo xagga tirada iyo tacliinta, iyo sidii ay ugu howlgali lahaayeen iyagoo isku wada mid oo dhammaystiran. Sidaa awgeed, qorshahaas fulintiisii oo sannadka aakhirkiisa ay maalin nagaga dhiman tahay, Ilaahay baa mahad leh, qorshayaashii mid ka mid ah oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan inuu maanta noo dhammaaday. Ciidanka sidiisa, ciidanka booliis marka la yidhaaha, laba shay baa asal u ah. Midda u horeysa horta waa inuu communication haystaa oo uu isla hadli karaa dalka gudihiisa iyo magaalada caasimadda ama magaalooyinka waaweyn gudahooda booliisku inuu isla hadli karaa. Hadday aan isla hadli karin, booliis maaha. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa sheegay in horumar laga gaaray dhanka iyo gaadiidka ciidamada booliska Soomaaliya. Kuwa badan horey lagu keenay ciidanka, kuwa kana la mar dhow la soo dejin doonaa. Dhammaan la tayeyn doono qaybaha kale ee kala duwan howlgalka xeebaha iyo dhulka. Waxaanu horumar ka gaarnay xagga gaadiidka, oo hadda ay gaadiid noo yaallo ee muxaahan ugu filan, oo hadda dekedda qaar ka soo degeen oo cusub oo ku howlgali doonaan tayeynta ciidanka operationka, oo ay ka mid yihiin ciidanka kontroolada guurguura ama waxa loo yaqaano mobile checkpoints. Waxaa noo yimi oo hadda horumar ka gaarnay ciidanka ilaalada xeebaha oo awood u leh intay xeebaha Soomaalida ee tirada dheer ee badda Cas iyo Indian Ocean markab kasta iyo doon kasta oo ku jirta hadeer aan ka daawan karno, halka dooya ku gaari karno saacado yarna ay lahayn oo ciidankaasna xaggii tayadiisa uu horey uga dhismay. Waxaa iyaduna casreynay xagga CID-da, farihii la qaadayay waa casreynay, digital baanu ka dhignay wixii farihii lagu qaadi jiray gacanta, iyadoo waxay ka mid tahay qorshihii noo dhisnaa inaanu intaa aanu iyadana ku darno. Waxaa qorshaha ku jiray oo iyaduna hirgashay inaanu qayb ka noqono waxa loo yaqaano Interpol ama booliiska adduunka, oo intii 30 sano iyo saa'id aanu ka maqnayn, maantana xubin aanu ka nahay oo aanu ku xirannahay baswoordkadana haysanno adduunka meel kasta ha joogay ninka dambiilaha ama Soomaali ahaada ama ajnabi ha ahaadee inaanu la wadaagi karno maanta booliiska adduunka oo idil, oo aanu xubin ka noqonay. Oo muddo qorshayaashaas oo dhan waxay ahaayeen qorshayaal noo degsanaa tayeynta iyo horumarinta booliiska. Waxaanu kaloo tababarnay 17 degmo saraakiishoodii inaanu gelinno akadeemiyada, oo annaku isku filaano intaanu dibad u diri lahayn oo ay hadda soo barteen baarista dembiyada. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Jawhar.